kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyarta hawada nagala socda ee ku xidhan channelkan sabakaab 47 media group. Warbixintaynan maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa madaxweyne muuse biixi cabd oo habeenimadii xalay xaflad lagu xuseeyey sanad guurada 26-aad ee kasoo wareegtay xuska 26-ka juun oo ah maalin qaran oo ay leedahay jamhuuriyadda somalilan. madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa sheegay in gardarro aan geed loogu soo kaban ay tahay in muqdisho laga xuso markii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi. muuse biixi cabdi waxa uu ka hadlayay xuska sanad guurada 26-aad ee kasoo wareegtay markii gobollada waqooyi ee soomaaliya oo hadda ah somalilan ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii ingiriiska 26-kii juun 1906-kii oo ay xalay ka dhacday madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan. madaxweynuhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday dhibaatada ka taagan koonfurta soomaaliya isagoo ku eedeeyey maamulka muqdisho in aanay wax wanaag ah la rabin dadkooda amba shacabkooda. madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa yidhi intii ay somalilan ku mashquulsanayd dhisidda dalkooda nasiib darro sharci may qaadan soomaaliya oo ma aysan odhan somalilan keedii way qaadatay innagana keenni aan qaadanno oo aan 6-kii ku noqonno guduhooda kumay dhaqmin wixii ay ahaayeen 6-kii waxay samaysteen gobollo qabaailo ku salaysan dabeedna khilaafkoodii baa dami waayey waayo waddada ay mareen baa khaldan muddada aanu jirnay waxaanu ku guulaysanay 7 doorasho 3 madaxweyne ayaa isku bedelay si nabadgelyo ah waxaana ka dhacday doorasho hal cod iyo hal qof ah 2 baarlamaan baa isku bedelay waana ilaahay mahadii. inta aynu 7 doorasho gelaynay iyagu doorasho iska dhaafay waxaa loogu taaglaayahay in dad farakutiris ah oo dhowr 100 ah lasoo magacaabo oo ay doortaan madaxweyne iyo baarlamaan oo waad arkaysaan waxa ka dhacaya maanta. wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ah inay ishor istaagtay mashaariicda horumarineed ee somalilan heli lahayd. innagu somalilan haddaynu nahay marnaba colaad iyo farigelin iyo dagaal aynu qaadno ma aynaan qaadin laakiin iyagu ha ugu darnaatee maanta. amar waad ogeydeen markii berbera aanu la heshiinaynay qolada carabta inay horumariyaan waxaa inagu yidhaahdeen baarlamaanka xama oo na ogolaadan mooyaan ma iman karno berbera. waxaa maanta xaniban lacage ku dhow ama ka badan 60 bilyan oo doolar. gobonimadeennu kuma doorsanayno lacag laynagu gacan maroojin maayo dhaqaale ayaa laydiin diidan yahay. muuse biixi cabdi ayaa mar uu ka hadlayay xafladda xamar lagu qabto ee lagu xuso 26-ka juun ayaa waxa uu yidhi caawa xamar waxa ay leedahay waxaan u dubbaaldegaynaa xorriyaddii gobollada waqooyi anigu meel ka dhac ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in xamar ay tidhaahdo annaga xukunna somalilan waa gobolladii waqooyi oo waxaan u dubbaaldegaynaa xorriyadoodii iyaga oo dhinaca kale nagu wada dagaal xabad ah mid cunuqabataynah iyo mid diblomaasiyadeedba si aanaan madaxa kor ugu qaadin waxaan u arkaa gef iyo meel ka dhac waxaanse la yaabanahay qolada somalilan ee taa kala qayb gelaysa ee ugu sacabatumaysa. dhanka kale madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sheegay in rajada midnimadu ay haatan ugu sarrayso isagoo oo ku dheeraaday waxa uu tilmaamay kacaanka midnimada oo ay hurmud u yihiin dhallinyaro reer waqooyi ah. waa sida uu sheegay maxamed cabdulaahi farmaajo dhallinyarada maanta waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ku socda isbeddel waxaa socda dhaqdhaqaaqyo iyo kacdoon weliba sanadihii u dambeeyey oo ay midnimo doona haba u badnaadaan dhallinyarada halkani fadhida qaarkood kuwa badanna ay joogaan magaalooyinkooda ee waqooyiga soomaaliya oo runtii wada sidii soomaaliya loo midayn lahaa si dalkan uu horumar u gaadho ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. waa mustafa axmed samakaab wakaaladda caalamiga ah ee samakaab 47 media group magaalada hargeysa.